mar walba waxaan maqalnaa dulmiga inuu xun yahay oo qofku markuu qof dulmiyo in adduunka uu dhibaato ku gaarayo inta aakhira la gaarin. waxaan kaloo maqalnaa qofku markuu qof wanaag sameeyo qalbigiisa wanaagsan yahay qof wanaagsan yahay inuu ilaahay adduunyada wax ku siiyo inta aakhira la gaarin. labadaas arrimood ayay qisadeena maanta ku saabsan tahay. gabar dulmisay maxaa ku dhici doono? gabar dad kale ixsaan u samaysay إلهي سيدو أبال قدي دونا. فقصص القصص لعلهم يتفكرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولا له إله درتي سجال ملو دنكات كجوكتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعة والبيو قصة قصة وحاجري جرتي جبر وجورك كضاحي صدّن سنين قارتي حالك يا بدك قاركودا صدّن سنة جورك إنه عادي بدك قاركودا إنه جبر هذه لواتن إيشان سو قارت إنه أكتودا جبر ده سود ماتي مرك جبر ده وحكي مع environment أو قف كصدّن سنة مركوسو قارو وهوريه هي كنا ولا جبر مرك صدّن كسنة سو قارتي وجبر إسكفي عني هاد آد وقلب في عن ميل في عن ويكشقينيسي وحي آد وجعلت جبرداس عرورتي جعلت سبحان الله عرورتي وحي وجعلسي عادية وحي وتجي جرت عرورته ولا لها تيدلين قبلها وحبريرت وتهي أمويل إيد وتهي وتجي عرورته قاركودا إيه حبريرت وتهي أما إيد ده إيه وتهي وحي وجعلين جبرداس سيدي هاي ذات كدرن إيه وجعلين إيه وجعلين قلبي هذا أي طيبة وين جعلين gabadhii marka way dareentay naftirkeeda cumrigooda inuu sii socdo way dareentay waxay aad u jecelayd ilmahaas aad ilaahay u bari jirtay ilaahayow ilmaha waryar iyo dabis idhaha ma rabay waxaan rabaa ilmo hooyo idhaho ilaahow isii hooyo in lagu yiraahdo waa arrin aad u qiimo badan aaba in lagu dhahana waa arrin macaan waay gabadhan aad ilaahay u barid ilaahay waa ii jeedaayay tir adoontaada ahay wax walban adaa gacanta ku hayso waa yaqiinsanahay ilmo badan oo iidii dhaha waa haystaa ilmo badan oo habreeri dhahana waa haysta waana ii jeedaa inay ilmaha jeclahay ee ilaahayow ilma isi oo hooye dhahaan gabadhii salaadeedii badin jirtay ducadii badin jirtay weli wax uma imaanin maalin maalmaha ka mid ah shaqadii aaday shaqada markii aaday gabadha meesha mudiirada ka ama booska ka ayaa bilowday marka inay hadasho hadalkeeda wuxuu ahaa marka inay ku dhaga hadasho gabadhan meesha joogto oo 30 sano dhaaftay oo wili aan guursanin waxay tiri hadal sayid sheegay waxay tiri wallahi waxay tiri gabar diiba 30 sano gaarto waa wala ma guursado gabar markii 27 sano kilmaas markii 27 sano dhaaftay tiri خلاص waa jaaniski inay dhaleysay hoosi u dhaceysay marka waxay tiri marka niman badan ma raba inay guursadaan gabadheeda waxay tiri aniga iyada iska hadlaysay gabadheeda anigay tiri markay gaartay 21 sano markay gaartay tiri nina ku daray hadana fahmi leedahay nimana meesha jooga marka gabadhina way u jeedaan marka inay dhibsanayso hadalkay raba inay bedelaan iyadana waxay ugu tala gashay gabadhan inay qalbigeeda ku disho ay ku xumayso leena gabadh wanaagsan oo dadka dhan ixtiraamawa nimankii bilaa markii jaan hadalkii inay bedelaan hadalku way soo waday gabadha way dareentay marka inay hadal lagu garaaco iyadana maysan xanaag waxay bilowday marka inay dhoola cadaysido qalbiga ka gubanayso gabadha shirka markii laga soo baxay runtii aad ay u dhibsatay oo iyadoo ooynaysay soo baxday way timid salaada istaagtay ilaahu waxay tiri waa ii jeedaa sabarka waa ku dul qaadanooyay dhibaatada waa ku dul qaadanooyay laakiin ilaahu waa liigu dhaga hadlay waa ii jeedaa qalbigay waa gubtay ilaahay marka u noqod aad ay ilaahay ugu khushuucday way soo baxday marka qof miskiin oo meesha joogo wareersanay aragtay qofkii wax siisay sometimes qofkaas miskiinka wax siiyay waxa afkiisa inuu soo firid idhab wuxuu yiri tag ilaahay ka farxiyo meel kasta ka walwalsanteed ilaahay ka qaado wax kasta jeceshin ilaahay ku siiyo gabadha waxay tiri wili waa sadaqaysan jiray laakiin maalintaas oo kale ma arkin qalb ducadiis ka annaha masad qalbigeyga taabatay anoo faraxsanaan guriga imaaday waa sujuuday tiri ilaahan bari ilaahay ducadiisii aqbal aan dhahay wax yar kadib albaabka la soo garaacay waxaa soo garaacday albaabka gabar diriskeeda kamid ciyaalkeeda u hayn jirtay oo ciyaalkeeda aad u jecel yihiin oo markas ku soo ordi jiray ayaa u timid waxay tiri walaalay khayr allah ku siiyo arrinaan raba inaan kaala hadlo maxaa waay marka waxay tiri walaalkii hebel doctorka ayaa i weydiiyey inaan kula hadlo rabo inuu ku guursado
runtii diintaadana waa ku arkay iyo ilmahaasii kuu jece wuxuu ku arkay qof naxariis badan oo wanaagsan inaad tahay arrintaas maxay kula tahay walaalkii wuxuu igu daray tiri ma haddii gabadhaas i aqbasho maalintii igu farax badan noloshii noqonaysa ballan waxaa u qaadaa inaan wax walba ay rabto u sameeyo gabadhi inay faraxday iyo waxay ku tiri waa kugu soo warcelin doonaa markay gabadhii diriska markay baxday meeshii ilaahay ugu sujuudi shukr ugu sujuuday sidii ayay gabadha ugu soo noqotay sidii ayay ku waafaqday sidii ayaa gabadhii lagu guursaday doctoorkaas wanaagsan uu ku guursaday allahu akbar markay isguursadeen kadib maalmo kadib waxaa u imaatay gabadhii supervisorada u ahayd albaabku soo garaacday iyadoo oynayso albaabkay ka furtay waxay tiri hebloy icafi maxaa dhacay waxay tiri arrinta aan kuu sheegayay waa dhibsaday saa keliya ma ahane gabadhaydiini waa liisoo furay oo gurigay joogtahay waxaana u malaynaa dulmi adi aan ku dulmiyey inay tahay ee waxaan kaa codsanaa inay cafisid gabadhaydana u duceysid waa kaa qaldamay gabadha waxay ugu jawaabtay wallahi waa ogahay tiri waa dhibsaday hadalka maalinta ay ugu tiri laakiin gabadhaadana ma ilaynin ilaahi subxaana watacaalaane waxaan u weydiinaa guur wanaagsan inuu sii waa dareemi karaa qofka hadduu guur la-aan dhibaatada ku dhacayso ilaahi subxaana watacaala gabadhaada guur wanaagsan ha siiyo ama ninkeeda allah u soo celiyo ana kuma ilaynin mana ka sheegin adiga ilaah dartiisaan ku cafiyay tiri lan waxaa liigu soo tarbiyey qofka inuu qofka cafiyo inay fiican tahay soo jeedaan walaalayaal qisadan waa qisa aad u faa'iido badan qaar ka mid ahaan sheega inta kalene idinka soo qora khayr allah idin siiya faa'iidada koobaad iyaakum adulm iska ilaali qof inaad dulmisid dulmiga feer keliya ma ahan xoolaha qofka inaad dhacdid keliya ma ahan inaad caysid keliya ma ahan dulmiga waxaa waaye qofka inaad ku samaysid wax kasta uu dhibsanayo dulmi macnaheeda waa tacaddi xadgudub waaye bidaat iska ilaali qofka inaad qalbigiisa dhaawacdid ogow kelmadan afkaaga kasoo baxayso waxay ka daran tahay xabadda qofka markii xabad bam lagu siiyo waxaa laga yaabaa xabadda inay dhaawacdo ama laf jibiso laakiin kelmooyinka qaarkooda dadka afkooda kasoo baxayo waxaa laga yaabaa qofkaas inay disho u dhammayso qofka nolosha keliyama haddii kan laga dilo qofkaas waa u dhammaanaysa iska ilaali dulmiga khayr allah ku siiya faa'iidada labaad icmal ilmacruuf wanaaga sameey mar walbo mar kasta aa wanaaga samaysid ogow credit ilaahay agtiisa kuu yaala waaye rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiid qudsi wuxuu noogu sheegaa wallahu fii cawni alcabd ma kaana alcabdu fii cawni akhiih ilaahay qofkan addoonka wuu caawina maadaam qofka kale walaalkiisa uu caawinayo gabadhaan fiiri diriskeeda caruurta ay u qabanaysay wanaagga ay tustay caruurta jeclaaday ayuu ilaahay sabab aga dhigay gabadhaas walaalkeeda inuu ninkan ku arko gabadhan gurigaas uu ku arko wanaageeda iyo caruurtii aga sheekiina wanaagii uu ku jeclaado asoo weligiisa meel aan ka aqoonin uu soo doonto uu ku guursado wanaaga sameey allah dartiisana u sameey faa'iidada saddexaad albaabyada dhan haddii lagaa wada xirto hal albaaban xirmayninaa jirto oo wax walbana ka helaysid albaabyada qaarkood waxaa laga markaa garaacdid in lagaa furo laakiin lagu yidhaha waxba mahaaye qaarna in lagaa furinaa laga yaabaa laakiin waxaa jira albaab mar kasta lagaa furaayo wax kasta u baahantidna ka helaysid allah albaabkiisa waaye gargaraac dhibaato haddii kugu dhacto gacmo ka kor u taag yaa rabbi yaa raxmaan dheh sujuudda badi ilaahay bari taqwada badso khayrka badso sadaqada badso عمل كستو وناكسن بتسو كوب الشهريسو الرب الكريم الغني الفعال لما يريد وحول بينه كسيناي أمره بين الكاف والنون هدور بوحينه كسيو بي ولي أن يتول بكن فيكون قلبي جاي إلهي كحل إذا ذا أفراد يشنات لحات طلبات سديدات سقالات طوانات انت أولي كتدوت أدي قال سوق خير الله قصي جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم بالله درتي سيدين جعله إلهي سبحانه وتعالى هيدي مدح فيديو وإنه جمعة صوصوتية قصة كلو قصوة أدو قيمة بدن إلى جمعة صوصوت اللي قال محالة يرى إنها دقيستي كفائدي ستي كعمل فشت ولا لها كان أقدبتي وسي قد بيستان لها
hana iloobi inaad jarasta klik ka siisid si muxaadaro kasta kugu soo gasho khayr allah ku siiyo ilaah idin xifdiyo darteedin jeclahay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.